الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر ولله الحمد. iyadoo guud ahaan basaaka caalamul islaam lagu ogeeyay salaada ciidul fidri ayaa magaalada caynaba waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday munaasabada ciidul fidriga kumanaan dadweyne oo ka mid ah shacabka gobolka sare ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray garoonka kubadda cagta ee Israel Stadium ee magaalada caynaba halkaas ay ku eegayeen salaada ciidul fidriga waxaana shacab weynaha magaalada caynaba munaasabada ciidul fidriga kala qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka saraar aanu ku simaa gudoomiyaha gobolka Nuur Qaasim Qodax maayirka degmada caynaba taliyaha qaybta booliska iyo qaar ka mid ah culimaadiinta waaweyn ee gobolka saraar waxaana ugu horeyn basaaradda ka hor halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka saraar maayirka magaalada caynaba iyo sheekh Cali Wadaad oo ka mid ah culimaadiinta waaweyn ee gobolka waxayna hambalyo u direen dhammaan dadweynaha muslimiinta ee ku nool daafaha dunida munaasabadda salaada ciidul fidriga awgeed. bismillaahi raxmaani raxiim ilaahay ciidka haynaga aqbalo ciidka ilaahay haynaga aqbalo sagaal iyo labaatanka ramadaan ee aynu ilaahay dartii u soo soomareen kaabamka barakacayaasha aadiya weyn ognaho dad barakacayaal oo xulii ka dhammaaday baa jooga way bateen oo way bateen oo magaaladii iyo dad miyiga xoolihii ugu hadhaynba way ku soo quuqleen dadka maalinta ciiddu dhammaato waa la kala soocayaa ninka qoyska halkee yaalla mooyaane dadka kale waa laga rabaya waxaa kaloo loo sheegayaa culimmada hore noogu soo gudbisay dadka dhallinyarada ah ee kaamamka taga rag iyo dumar booliiska iyo culimmaduba way ka howlgalayaan qofka aan kaamka deganeyn in lasoo qabto fiidka isagoo kaamka yaa yaryadiisa jooga waa la xidhaya berina waa la ganaaxay waxyaabaha kale ee doona inaan ka hadlo waxaa ka mid a dadka qashinka ku quba ceelka iyo baraagaha haddeerba waynu ismaqlaynaa qofka lagu soo qabto inta la xidhaa 500 oo kun ee la ganaaxaya anigu waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogtada ee bisha ramadaan soo soontay ee maanta maqshir iyo maqrib sideennaas oo kale u ciidaysa waxaan kaloo hadal salaan uga dirayaa waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysan barnaamijkeenaan maanta laygu casuumay somaliland soomaaliya dadka walaalahaya ee maanta soo guuray waa isku mid reer miyigu hadday somaliland tahay iyo hadday soomaaliya tahay reer miyiga iyo reer guuraaga waxaa la yidhahdaa xuduud ma laha dadka ka soo guuray gobollada dhexe waxaan u sheegayaa annagu waxaanu ilaashanaa wax la yidhaahdo nabad oo ilaahayna nala qabto wixii nabaddiina wax yeela annagaa ka mas-uul laakiin waxaan leenahay waxaynu xoloobaynaa marka laydinsoo dhex raaco ee nabadda iyada wax la yeelo maalintaa ogaa salaada ciidda kadib ayaa telefishinka caalamiga star t v mbarafaayirka la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada caynaba oo korkooda laga dheehanayay farxadda iyo reereynta munaasabadda ciidulfidriga waxayna hambalyaha wada u mariyeen dhammaanba ummadda muslimiinta iyo shacabka somaliland munaasabadda ciidulfidriga awgeed. anigoo taliye qaybta booliiska gobolka saraar waxaan aada iyo aada u salaamayaa ciidanka booliiska ee gobolka saraar saraakiisha saraakiil xigeenka alifleyda dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda gaar ahaan waxaan salaamayaa taliye ciidanka booliiska jamhuuriyadda somaliland aan gobolkan wakiil waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaan kaloo si gaara u salaamayaa madaxda xukuumadda somaliland ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo madaxweynaha u yahay wasiiradiisa golayaashiisa iyo dhammaan islaamka reer somaliland oo dhammaan aad iyo aada ugu hambalyeynaya anigoo ah axmed caynab xasan oo jooga bismillaahi raxmaani raxiim anigoo magacu yahay maasiid caalo ku magaalay carsayo waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay mubaarak waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga iyo faamiligayga waxaan leeyahay cilmi bismillahi raxmaani raxiim magacayga horta waa cabdiqaadir salaam cali waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha oo aan si weyn u salaamayo waxaan halkan ka salaamayaa suxufiga weyne salaamankiika oo aan aad iyo aad u taageero oo badanaaba ka shaqeeya gobolkan saraar waxaana leeyahay kullu caam waantu bilkhayr waxaan halkan taaniyad farxad ciideed uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan waxaan uga horeysanayaa waalidiinta iyo walaalada iyo dhammaan islaamka oo dhan halkan waxaan ka hambalyeynayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa
وحنا بعد عينا بشوف بين سنتر بان همبلينا حين وحنا كن كسلام هنا لما ضد المسلمين تا كان هم الحين شمال احنا حين حموس سيناريو يمر ودي سقالي لما نقولها وسيرة ذا قولها جورت ذا قولها وكيل ذا إلى نيرد قبل كسرار وحنا كسلام هو يدا مريض على عين مارك كل عام وانت بخير sidoo kale wararka naga soo gaaray degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saraar ayaa sheegay in dhammaan basi nabadgelyo ah looga ciiday munaasabadda Ciidul Fadriga dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saraar Salabaan Cilmi Saciid Salabaan Kiko Fogaan Araga Xorta Star TV Aynaba